قدوميها قبل كبنادر أهنا الدقة مجالات المقدشو إنجينير عبد الرحمن عمر عثمان جريسو أي ما أنت عندك حد جاي جران كي هراء كبدة عقتة قب دورة وكي على دقمة كاران قبل كبنادر سين محمد أذن أو كغيب قشي ده حد جاسي أي وربحين تور كان إنه ديار سي garoonka kubada cagta ee qob doore ee degmada Karan ayaa maanta la dhagax dhigay waxaana halkaasii ku sugnaa madaxda ugu sareysa gobolka Banaadir iyo maamulka iyo bulshada degmada Karan gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Haaji Barowish ayaa ugu horeyn halkaasii ka hadlay isagoona sheegay in ay muhiimad u tahay in garoonkan la dhiso aan farxad weyn noo ah oo aan Ilaahay ka soo ugu mahadcelinayna gudoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa in garoonka kubada cagta ee qoob dooro ee ku yaal degmada Kaaraan la dhagax dhigayo iyadoo ay noqon doonto garoon caalami ah oo kubada cagta sida la socono hadaan nahay hoggaaminta sportiga gobolka waxa xogaa cariir naga haysta xagga garoomada waxa cariir ahaa in la qabto ciyaaraha dugsiyada waxa xogaa cariir nagu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha sida la socotaan sanadkii kubada cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubada cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo hal daad ah laakiin waxaan noo suurtagal doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo ciyaaro kala duwan oo daad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Liiso oo dhagax dhigay garoonka qoob doora ayaa shaaciyay in si casri ah loo dhisi doono isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaar u yahay ka shaqeynta bulshada hawlaha ay u baahan yihiin oo heer sare ah loo dhisi doono oo waliba dadku meel ay fariistaan yeelan doona si lagu yaqaan garoomada runtii kubada cagta casriga ah tan waxay ka tarjumaysaa runtii ahmiyadda maamulka gobolka Banaadir ee horumarinta sportiga dalka arwana mahad celiyo maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan oo runtii nagu soo dhaweeyay halkan dhismaha garoonkan wuxuu ku yimid waxay ahayd wada tashi lala sameeyay bulshada deegaanka waxyaalaha ay danaynayaan tan oo iyadana maaragtay qayb ka ahayd barnaamijkeenii horumarinta sportiga dhalinyarada waxaan kale u mahadcelinayaa Cabdiqani gudoomiyaha xiriir kubada cagta oo runtii mar walba diyaar u ah sidii sportiga dalka oo dhan loo horumarin lahaa caasimadana ay tahay meesha runtii hoyga u ah sportiga dalka annaga waxaan rabnaa caasimad la jaanqaadi karta caasimadaha adduunka sida ay ku samayn kartana waxay tahay in la horumariyo dhalinyaradooda iyo sportigaba isdhexgalka bulshada taas ayaana keentay inaan dhisno hay-adihii muhiimka u ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa oo ay ka mid tahay garoonkan isaga waxaan rajaynaynaa bulshada soomaaliyeed garoonkan markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii garoonkii bulshada inay ilaashan doonaan isla markaana ay ka shaqayn doonaan sidii loo xafidi lahaa horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa intaan kuma eka muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan wixii aan ku soo kordhinayna waa wax muuqda inta dhimanna waxaan rajaynaynaa annagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhalinyaradaba inaan sii horumarin doono Zainab Xaadow Somali Cable magaalada Muqdisho